هذا سجال يكون تنوع عايز ده سعدان وحن كتير وين النظيف نقدان وحن كتير وين يقول لقطه لان يرادنا وضع شقينا وين يقول كنا أسكرتنا وضع شقينا وين يقول كنا أنت ميديا كتير توين يقول كنا هبلها ماشة فديا وين يقول كنا الله هذا السلطان يا سياسة وحن سقها يسنا وين يقول كنا قول ده هذا الله علبة أنا هم وضع شقينا سمعت هير كله قول تازي كتير ته هذا ما غلط مركا أسكرتنا وحن ذلا يحي مس ما دعكر توقف كده بمشتري سيرو كرب جوي سو تاسي سؤال أرين عد أو واضح ما سو أرين عد أو واضح ما كيف كدد وينها يا أسكاري كأود حيني يا مجرم وحود حيني يا مجرم كأود حيني يا وين كيف كيس صار وكدد وينه كطيب قليه وعند تود حيني يا مجرم تو كي حناقة يا يكيد جديد يا يكيد دكتاتور يقول شيء جيه هاوش عايز يسقى يطلع الله كيف كدد وينها وإن كشارك يسوع عدي هاي فردا ينام تسوي وحوي درع عدي هاي يا شلمت يا دعاتها هاي قريقة فردا سبحان الله هلا يبقى هلا يبتبادي قبل كي يقرب هاره اللي قبل بتبادي طاو حد حيا ما تستو أهلاً تامر كان مغلو دي كاي بكرة ويا الدنيا مرة قدو دارا مرة قدو أحوال مرة قدو هذا هو المغلي سا وحن أنا أتاجنا هاي وقد دي دي أستان تريركا ورساك دلك عسام بن نادم بانكا هذا هو المغلي سا ساك دلك عسام بن نادم بانكا وحلي هن مرن سنين عنا جيني المسوق ما سوق دوني يعني. صبح يدين كدر نيد كرسي الله يدين كسوق عطيا ولا لك الشقيين يسأم بعد يدين صوفر يستا إيه وما يدان خسارين هن مرن سنين قضية دريركا إيه مد مال إنتو يسكهر دو بور نافدين بنا نافدين تعمل إنت عنو كدر سن إنتو شوش لا يمان يا هن مرن سنين الله يهبين كن مرن سيسان ويهبين كن وضع كبحيو إنت كلا يدين كتجي مايو معنى إنت يدين كدر أنت يدين كي إنت كلا ميسان ما ميسان كينا بعدها هن مرن سنين الله dal waliba soo maqli maayo daqaalaha conference ka inuu ku jirno qofkii wax ururiyo oo kan conference ka soo qayb galay haddii aad gudii hablaatay oo aad ururiseen $10,000 la soo gala iyo wixii ka yar iyo wixii ka badan ba ila samater waxa ku dhageysanaya dhamaan dunidii oo dhan waxa leedahay gudii hablaha waxaanu nahay meel hablaayo jooga waxaanu ururinay inta kalena waa dhageysanaysa total ka halka la isaga geeyay wax la leeyahay intaas ay maraysa hadaan maqlaysa waxa soo hadlay taliyihii wuxuu dalbaday wixii loo baahnaa dadkii adeega fudaydinayay baa loogu dhiibay wax la leeyahay gudida hebel iyo hebel iyo hebel baa ayaa la idin ku dhiibay alaabta idin keenaya qofkii dhexdiisa ka baxda marka la eegaya waxa laga qeylinaya waa screen-ka iyo shaashada kii ka qeylinayo guldar haday deesa kulan kugu lama socdo ciidda kulan kugu lama socdo shacab kulan kugu la socon maayo taraasi baaris lama qeylaysa waxay u qeylinayna wayna mid dhala waxaan u hurdo seegnay waa inay baydala dala waxa arurteenu mudaharaadaysa waa inay baydala taasina waa inta ku celin malaha buugina waa ka faqalka 99.9 waa codayse dhaqaaliini meel bay isugu keenteen waa idin hambalyeeraya dunidu dhan baa laga daawanaya dal waliba intu keenay buu hayo qoraya dal waliba halkay ku baxday buu og yahay ilaahay baa mahad iskale waana idin ku hambalyeeyay waxyaalaha hurdada keenay qeylada yareeyay bay kamid tahay hada maqlaysa taasina waa mid aan ku kala guuleysanay oo aynu ka guuleysanay intii doonaysay inay tashuush keento waxyaalaha markaynu ku dhex jirno dad aan qadiyadeenaba la mabdaahayn bay noo soo dhexraacaya kuwa aan isaga dul qaadanayna wax sii weyn hadaba maqlaysaan kuwa dhexraacaya ee ajanda khaas leh iyo kuwa la galxad dhexdiisa tashuush ka furana liibanin iyo jaban maaha haddii kumanaan ka hor yimaadaan sumcadda beeshayada iyo qadiyadda beeshayadu mid aan kan iyo jabaya maaha hadday igu wada kufriyaan قلت استغفروا ربكم انه كان غفارا بل لدل تاغن اي ميل متري يا كيابين ان عاد كان حشو جاني سار ارقتدا نينكا قودات اي كوب يا 10 سنه سو تاغنا بان شان سياسه او ميكروفون يا مانتون تدبدي سنه كو سقدو هبين قديتي سو اني اسبدلين يدو روب دايو يدو جيلا لغو جيرو يدو ابارتي دبا دهر ايتمي يدو غولدر هايتا له يدو غولي تالو انت بن ان تاغن با دليرده يدو وا نلميد وارقتدا سيلا قبان qof kasto damir lina aragtidaas way la qaba qofka doonaya anaga iyo ciidanka inuu isku dhukaayo dhexdiro waa la weeydey qofka doonaya anaga iyo shacabiga inuu iska kaayo horkeeyo waa la weeydey idaacadan iyaga leh maayo maxatir jareer iyo jilee oo fadhiyaan GTD iskaga sheekeeya inta ragii wax haystaana waa inta todoba bahay dooran iskaga damiyoona maya waa beesha yad iyo idinka suurta gelimaysa taayadaas oranaysa taama qaleysa gudubta taasaanu qaatay hadalka taasaanu qaatay taasaanu dad isoo haysana taasan duur joogu ahay taasan meel kan istaagaba umad aanu isaysanna wax dawlad sheeganaysan dawladna ahayn aanu isariyanayna
taana ina ka tanaasulaha ka yaabina inaan hadlo waa laga yaabay marmarka qaar kood ana ka yadd dadka iyagu inay wadada kale xanaayaan hanbaliyana dilay kuulo socod baynu nahay inaga leh ciidanku waa ciidankeena idaacad waa idaacadeen damirku waa damirkeena guusha dhalinyaradeenu kaanta gobolada ka mudaharaadaysa waa guusheena guusha hablihiina sabayada dubayeen hoogayda qoray dollar ka bixinaya waa guusheena inta dhaqaalaha ururinaysa maraykan iyo mooniy iyo baashi iyo tiimkaas reer maraykan waa guusheena inta dhaqaalaha jarmalka ka guraysa guusha ay keenay ee ay ficilka keenaysa waa guusheena inta miidiyaha ku jirta ee warkeena faafinaysa qadiyadeena sara u qaadaysa waa guusheena odayaasha inala berber taagan qadiyada aynu wadnaa waa guusheena inta ay nagu diidani waa guul daradeenii taana la qiimeyno hadaba maqlaysa we are all together illahi ma jirto dhamaanteen baale taana shakhsi baan ka hadaba maqlaysa laakiin shakhsi aan daalay baar wadadka ka walbahaar badan mala waynta ciidanka shakhsi baan ka ahay qadiyada reerka shakhsi baan ka ahay talada reerka shakhsi baan ka ahay waliba shakhsiga ugu doqonsan baa doqonimo waa tan u tagu waayay 12 sano ee aan beel unaga dul hadlayeen wada wada hayaa socda keena hagaajiya haniya jabina wada daan idin hayo hadaba maqlaysa intaasina waynta dad ka doqonsanay fariido soo baxdaan leeyo dhinacaagu ka qabo oo talada ino wad oo inta taalay ku dar oo intii la soo qabtay ku dar oo walay soo wada baahan yahay barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleed aadiyad barti salaahay oo faraxsanahay gulbayni joogna life ku badnaan maayo muuse muuse somaliland oo hanjabaad wuxuu way dhamaatay la soo hanjabi maayo isaga sa waxaanu leenahay haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin jamhuuriyadda fasax ciidanka fasax sawaarikhda fasax diyaaradaha fasax private security-ga fasax daroonka fasax qadar xajiye shalmadeed iyo duruucdaad ku dagaalamay jirtay fasax joogi muqamada haynantiina kulba jabuuti aad ka keen jirtay nagu soo sayd subag iyo muqamada sayd jifjaladiina intina loo qaaday sayd yaradkii lagu soo riday sayd sayidiga subax iyo habeen ay soo qaawiyo isa soo wada qaawiya maraykan iyo talyaani iyo faransiis qabo sawaarikhda soo sayd bahay doorka sayd mariyalal soo sayd hooyada iyo salaal sayd halka toontayna bi xaq qabo laakiin hadal yar yahay hadal xaqaagana hadalka yaraysano diiban baa yaraystay aadna yarayso ninka ugu qeylada badnaa social media jiray ayaa yaraystay wa qeylinayaan youtuber baana dhibay youtuber baa meel tagay taaqalay tuugi awjada sitay bay idinayd hukoomaya aadi ma maqlaysan tuugi awjada sitay bay idin kanayd hukoomaya oo foreign hal ya kana ka baxday oo waa awjadihi nusbalood yeninki awjada sitay ina biixi aya xaqan kala noor kacaya xaqana youtuber ku rada dhibaato ma laha ciciir be keyra dadan bal youtuber ba bal galadan ugu shiday youtuber ba ka kacay sareeyay dagabnimo ama youtuber haydin iyo ama ofreen oo faayid ka qaraaco ama jamaahirta yar yari jamhuuriyadda gabigeeda ba dhanka kala urugto war walaal isoo soo baxaya in walowdo waxa haysta kanso youtuber hanak hadda kala hal kala xarooda xafad waliba xafadeed ku xarood taasaar idin hayaayo tala oo tala nin weyn ni warow deegaankaaga ku xarood ma qalaysa ni warow deegaankaaga ku xarood هذه أطمن بشر إذا الله دره وسلام إياه سومالي النبي محمد نحن سلام إياه بعيد دورنا وحلينا مدينة كلب حنين كوالن إتوجا نسبلورد الديدة هي بعد حفظة ما شاء الله فربا يسقى وحدي لخرا دعاء قادم وعيها ترى إحنا دي لواي وعك إنك تون تجي الله صوت ما يمحو ترى صدق إنك بورت معه قال لي بحكرة الله صوت ما يمحو ترى صدق يقدر تلاحمه مح. حويدين ترى مصبيح وحبا inta kalena waa la tumaya dhabar macaan ba meesha ka dhacaysa intaanad qof walba dhabar macaan noqon deegaankaaga ku noo dul khaladaad ugu dhalatay bidno soo inta sareynta maaha balankeenu wax weeye nin sinaantaada diideen nadiid sareyntiisa sadka waa wadaagtaan ama sagaashan baatiis garacjista shaday isna ta shaday garacjis laga ta shaday taladiisa qaatay hadafkeenu waa deegaankeena waa sumcadeena waa qadiyadeena tanaasul dib u socod dulqaad gobannimo dictionary-geena iyo buugeena iyo qaamuuskeena lagama helo yalla oo follow-ba dhanki kaaga haboon ayaad hawsha ka qabanaysaa xayaakumullaahu rabbal caalamiin laandheerayaasha beelweynta garxajis waxaan idin leeyahay calaa raas walahay qof walba shaqadiisu ka soo baxay midmirka qaylinayana waxaan leeyahay kufaar tiray quraysheed baatay muslimiinta ka badan deka haajir hadaa maqlaysaan maalmihii dhow talo gilgilka maqlayseenna laa tawal cusa wamanaa tasalisata lukhra baan sidii ibraahim seef la galayay seeftu way soo dhammaatay seeftu ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamayaa.